anigu hadda waxaan idinku imi in halkan aan idinku gudoonsiino buugga la magacbahay halhayska ololaha nabad iyo nolol ee isbedeldoonka socda. Buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay sheekada guusha shantii sane ee dowladnimadeenna ugu dambeeyey ee aan soo marnay, taasoo isbeddel xoog leh lagu sameeyey hay-adaha dowladda, laguna xoojiyey nidaamyadeenna, sida isbeddel xoog leh oo lagu sameeyey nidaamka maaliyadeed, nidaamka amni ee dalkeenna, arrimaha bulshada, siyaasaddeenna, arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha. Afartaa tiir ee aan idiin sheegay oo xoogga waaweyn waxay u baahnaayeen in isbeddel ku dhaco, maadaama oo muddo dheer dalkeennu uu burbur ku jiray oo ay daciifeen hay-adihii dowladdu. Waxaa laga maarmaan ahaa inay soo baxdo fikrad aan ku salaysnayn in qof la beddelo, laakiin ku salaysan in sistamka la beddelo oo la dhiso. Taasina waa tii curatay 8-dii bishii Febraayo sanadkii khayrka qabay 2017-kii, taasoo runtii 5 sano maanta laga joogo waqti doorashaan maanta ku jirnaa. Waxaa muhiima inaan fahanno muxuu yahay isbedeldoonka socdaa. Isbedeldoonka socdaa si aan u fahanno, kelmado kooban kuma soo koobi karno, laakiin khubro kala duwan oo hay-adaha dowladda u shaqeeya sida wasaaradaha kala duwan ee dalka iyo xafiisyada dalka ugu sarreeya ayaa waxay muddo isugu tageen sidii ay u diyaarin lahaayeen si muwaadiniinta Soomaaliyeed fakar cad uga helaan shaqadii la qabtay 5 sano ee soo socota iyo shaqada ay muhiimka tahay in la qabto 4 sano ee soo socda. Inkasta oo bartamaha ay ku jirto xilligii doorashada iyo sidii baarlamaanku isagoo tixgelinaya codka shacabka oo uu matelo oo qofkii xildhibaana halkii xildhibaanaba laga yaabo inuu 60,000 oo muwaadiniin Soomaaliya oo idinku aad ka mid tihiin inuu matelo, ay tahay inuu tixgeliyo go-aanka ummadda Soomaaliyeed oo uu u hiiliyo garabna istaago isbedeldoonka socda. Ayaan jeclahay bal caawa in halkan saraakiisha madaxtooyada iyo shaqaalaha halkan jooga inay qaybiyaan buuggaas si idinku aad fikir uga heshaan codkiina si aad u iibin lahaydeen. Markaad doonaysid inaad la hadasho xildhibaankaaga, marka aad doonaysid inaad la hadasho bulshada, si degdeg ah uma wada xasuusan kartid 5 sano ee lasoo dhaafay shaqooyinkii tirada badnaa ee haddana isbarbar socday ee dowladdu ay ku dadaalaysay. Marka buuggani waxa uu idin xasuusin doonaa 5 sano wixii dhacay, wixii qabsoomay, waxa kale oo ku xusan waxa ay tahay inaan ka shaqeyno 4 sano ee soo socda. Oo tusaale ahaan dhaqaalaha oo kale, maxaa ugu weyn oo inoo qabsoomay? Waxa ugu weyn oo inoo qabsoomay dalkeenna waxaa lagu lahaa deyn iskor fuulaysay 1960-kii. Marka waxay u baahnayd in aan ka shaqeyno iyo geedi socod dheer in nidaamka deyn cafintu uu hirgalo. Maanta waxaynu maraynaa in nidaamkii deyn cafintu uu gabagabo marayo. Go'aamadii la qaatay, waxa maanta dalkeenna deyn lagu leeyahayna waa wax aad iyo aad u kooban oo dadaal u baahan. Marka waxaa loo baahan yahay in isbedeldoonka socda la garab istaago si nidaamka deyn cafintu uu dhammaystirmo. Haddii la bedelo tusaale ahaan wasiirka maaliyadda 5 sano ayaa madaxweynaha jamhuuriyaddu ogolaaday inuu shaqeeyo. 5 sano wasiirku wuxuu ka shaqeynayey, weliba 3 sano ee ugu horreeyay xoog uu uga shaqeeyo shaqadaas ay ugu qabsoontay reformkii dhaqaalaha dalkeena lagu sameeyey deyn cafintu ay ugu weyneyd. Haddii la bedbedeli lahaa wasiirka maaliyadda, ma ay shaqeyseen shaqadaas. Waxaa ku xiga amniga. Amniga dalkeennu wuxuu ku jiraa chapter 7, taasoo inaga mamnuucaysa oo cunaqabateynta hubku inagu saaran yahay, al-shabaabna inaan ka gacan roonaanaan u baahanna. Marka waxaa muhiima in aan ka baxno chapter 7-ka oo golaha ammaanka qaramada midow uu ina dul saaray, oo aan helno awood aan isaga caabino, isla markaana aan kaga gacan sarrayno al-shabaabta.
marka waxa muhiim ah oo shardi weyn hor yaala in aan ku guuleysano sidii aan waddankeena amnigiisa ugu filan lahayn walaalada afrikaanta ah ee ina garab siyaana ay u soo gabagabeyn lahaayeen hawlgalladooda marka 2024 ayay gabagaboobaysaa hawlgalka ATMIS oo ciidamadeenu ay si rasmi ah ula wareegayaan taasna waxa ka dhalan doonta chapter 7ka inaan ka baxno dhinacaasina waa dhinacii amniga marka waxa muhiim ah maanta ciidamadeenu iyaga hoggaamiya operationada furimaha hore lagu ceyrsanayo al-shabaab iyo daacish waxa muhiim ah marka in fursad xoog leh la siiyo isbeddel doonka socda si loogu guuleysto geedi socodka amniga ee isaguna maraya in aan amnigeena ku filnaano dhinaca arrimaha bulshada waxaa ogtihiin shaqadii xoog lahaa ee la soo galiyay waxaad ogtihiin wadaniyadu inay muddadaas kor u kacday iyo daljacaylka waxaa ogtihiin qabkii inuu soo laabtay qofka Soomaaliyeed oo uu dareemay in dowlad uu leeyahay oo go'aamada qofka Soomaaliga ku shaqeynaysa ay dalka ka dhalatay waxa aynu ognahay cudurkii COVID-19 ee waddankeena soo weeraray oo dhibaato weyn noo geysan lahaa inaan kaga guuleysanay in dawladdu ay cusbitaaladii waaweynaa ee dawladdu lahayd ay dib ula soo wareegtay oo ay la dagaalantay dawladdu xakamaysayna cudurka COVID-19 waxa ogtihiin arrimaha bulshada inaan xalqaan ku dhisanay dalkeeni waxa ogtihiin inaan dhisanay tiyaatarkii qaranka madxafkii qaranka iyo maktabadii qaranka hooyooyinka taalooyinka taariikhiga ah sida SYL Sayid Maxamed Axmed Guray Xawataako iyo dhammaan dalkeena inaan isxilqaan ku dhisay yaa dhisay idinkaa dhisay dalkan idinkaa isxilqaan ku dhisay adna dhoobada adna dhagaxa idigu dheereyn maayo arrimaha bulshadana waxyaabaha laga qabtay inay sii socdaan waa muhiim in wadaniyadu ay xoogaysato waa muhiim oo aan ku sii tallaabsano siyaasadda arrimaha dibadda waxaan ku soo koobayaa in qabkii Soomaalinimada aan dib ula soo noqonay oo aan ka dhex muuqanay fagaarayaasha caalamka hadday ahaan lahayd ururada mandaqada iyo kuwa caalamiga ahba taasoo macnaheedu tahay in adduunka maanta hay-adaha ugu waaweyn aan cod ku leenahay qaramada midoobay aan madax ka nahay midowga Afrika aan madax ka nahay dhinacaad u eegtaba aan maanta codka Soomaaliyeed uu saaran yahay miiska oo dowladaha runtii aan ka mid nahay maanta codkooda loo kala baratamo dawladuhu siday doonaan ha u kala weynaadaan laakiin qaramada midoobay dawladdii calan leh waa loo siman yahay waxa muhiima uun Soomaalidu inay ku sii socoto isbeddel doonka socda oo ay xoojiso dowladnimadeena marka qof walba idiga mid buuga waa loo qaybinayaa waxaan si naxariis leh idiga codsanayaa marka aad nuqul hesho buugan inaad isku dayo inaad dhammaystirto oo aad akhrido si aad ula doodi karto qofka kula tartamaya si aad ula doodi karto oo aad ugu qancin karto qofka kale in isbeddel doonka socda uu ka fiican yahay isbeddel doonka fadhiidka ah ee la soo tijaabiyey isbeddel doonka fadhiidka ee la soo tijaabiyey wuxuu ku guuldareystay 4 qodob ee hadda aan xuseynay oo dhaqaalaha ma ay jirin nidaam deyn cafin oo dalka ka socda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hortii dhinaca amniga dadaalada lagu sameeyay ciidanka gaar ahaan reformka iyo isbeddelka xoog leh ee lagu sameeyay taliyaashii saraakiishina way maqlayaan in ciidamada la diiwaan geliyo oo la yaqaano maanta ciidankeenu inta uu yahay tababaro xoog leh la siiyo yacni intaas oo dhan madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo hortii ma jirin marka waa muhiim inaan fahanno waxyaabaha aan ku doodayno waxyaabaha aan qabannay waxaan ogahay runtii muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dhageysanaysa kuwa TV-ga inagala socda inaad arrimaha aad uga dhageysan tihiin qofkii doonaya inuu helo nuqul online ah wuxuu geli karaa website-ka www.com farmaajo.com haddaad website-kaad gashid waxaad helaysaa PDF ku diyaarsan oo isagana aad ku akhrisan karto gaadhigaaga dhexdiisa soo dhawaada waxaan ka codsanayaa asxaabta in waayahay in ay buugga qaybiyaan saacad wasiir sharaf bay tahay inaan ku soo dhaweeyo
سودو وزير سودو. شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسامي ساقيمي دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادي قانفع بلاس حرمادا عصوب إيه لباتان إيشان تسنتي وحا لقاديقي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكاقودها حالك حرمادا بوينت 5 كان لقاديقي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكاقودها حرمادا حالك دولار وحا لقاديقي لبا جي بي أو إنترنت داتا بقول دقيقة أو كو هذا الكاقودها إيو كنتون فرين قراليد لبا دولار وحاد كوهلي كرتاشن جي بي أو داتا لبا بقول أو دقيقة أو كو هذا الكاقودها إيو بقول فرين قراليد شان دولار وحاد كوهلي كرتاشن لبا يتومن جي بي شان بقول او دقيقة او كو هادل كقودها ايا بقول ايا كنتم فرين قراليد طبان دولار واحد كو هلي كرتا لباتن اي سيديد جي بي او انترنت داتا كن دقيقة او كو هادل كقودها لبا دقيقة او دبادا ايا صدح بقول او فرين قراليد وقوشو با اي في سي بلاس كاقا حدك تطبا لباتن يا افر حدك نمبر كا حدك لعكتا افر جيس اما كاركا كو هادل كا حدك بقول لباتن اللح افر جيس كدبنا راع تلماماها